أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسل وهذا ورك سبحانمي أعلن سيدة ميديا يوا سبحانمي تلادا خلطة حساسية ينصو صعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية ميدوك مشارحين تمعاردك أو الدقنين علوس كسو ساري لبيو توان كابريل أو مانتكو بيغان حافظة كترسن مقالة مقدشة أيا سيل لياب للوغة بركعي golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka soo saaray war saxaafadeed ayaa waxa uu ka digay in ciidamada qaranka loo adeegsado dan siyaasadeed sida uu kal hore sameeyay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo golaha ayaa cadeeyay in xuska 12ka abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummadda ay u dabaal degto isaga oo ciidamada xoogga dalka ugu hambalyeeyay munaasabadda aas-aaskooda oo ku beegan maanta oo talaado ahay waxa ay soo jeediyeen in hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaal degga badankeeda loo weeciyo taakulaynta dadka tabaalaysan ee la daalaa dhacaya afur la'aanta bisha barakeysan ee ramadaan si looga baaqsado magaalada oo la xiro isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo la joojiyo iyo in la xannibo xoogsatada la diriraysa nolosha maalinlaha ah in sidii ay horay u ahaan jirtay dabaal degga lagu ekeeyo taliska ciidanka iyo xaruntiisa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka golaha ayaa wuxuu ciidanka ugu digayaa in qayb ay ka noqdaan ama fuliyaan ajandaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarta xildhibaanada oo loo muddeeyey 14ka abriil ee bishaani ugu dambeyntii wuxuu golaha ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed xukuumadda madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in si isku mid ahi looga hor yimaado cid kasta oo isku dayda carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka qaranka digniin culus ayay soo saareen hase ahaatee lama oga waxa ay maanta damacsan yihiin kooxda filla soomaaliya dabaaldegga ciidamada xoogga dalka soomaaliya kadib dhinaca kale magaalada muqdisho caasimada soomaaliya waxaa qaybo ka mid ahay ka taagan xaaladda adag oo la xiriirta dhanka ammaanka taasi oo soo wajahday dadka deegaanka islamarkaasina sababtay barakac socda barakac ka socda qaar ka mid ahay xaafadaha degmooyinka gobolka banaadir degmada dharkeynle ee gobolka banaadir ayaa ka mid ahay degmooyinka laga barakacay kadib markii ay ku soo bateen weerarada ay geysanayaan kooxo ciyaal weero ahay oo bankado iyo mindiyo ku hubaysan kuwaas oo dadka shacabka ahi dhibaatooyin xooggan u geysta dadka deegaanka ayaa waxaa habeenadii lasoo dhaafay ay la kulmeen dhacdooyin argagax leh oo ay geysteen kooxahaasi oo raxan raxan u socda iskana soo hor jeeda iyaga oo si gaar ahay u beegsanaya dadka socotada ahay iyo xitaa kuwa ku sugan guryahooda aabo ka mid ahay dadka ku dhaqan dharkiinley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta la xiriirta ciyaal weero dartood loogu barakacay xaafadaha isla markaasina caruurtiisa uu geeyay degmada waageri ee isla gobolka banaadir si aysan dhibaato u soo gaarin sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxahaasi ay ku jiraan rag waaweyn oo xaaslayaal ahi islamarkaasina ay qayb ka yihiin dhallinyarada dhibaatada ka wada xaafadaasi arrintan kuma beegna degmada dharkiinley waxaana ka mid ahay degmooyinka wadajir kaaraan iyo kuwo kale oo caasimadda ku yaalla oo ay ku sugan yihiin koox kale oo ciyaal weero ahay islamarkaasina halis ku ah shacabka iyo nabadgelyada guud ee degmooyinkaasi si kastaba laamaha ammaanka ayaa u muuqda inay ku guul daraysteen wax ka qabashada dhacdooyinkani oo soo laalaabtay bilooyinkii lasoo dhaafay dhinaca kale axmed madoobe oo kashifay qorshe ay beesha caalamka u soo jeediyeen oo la xiriirta kuraasta garbaharay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo kulan 4 iyo 10 sharaf ahi xarunta madaxtooyada kismaayo ugu sameeyey xildhibaanada dooran ee baarlamaanka federaalka ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ka mid tahay arrinta gobolka gedo axmed madoobe oo marka hore la dardaarmay xildhibaanada laga soo doortay kismaayo ayaa ka hadlay amni darrada muqdisho khilaafka doorashada cabsigelinta nisa ee madaxda federaalka kuraasta aan weli doorashadooda lagu heshiinin ee garbaharay iyo 4 kuraas ee natiijadooda la diiday madaxweynaha ayaa tilmaamay in 16 kursi dhiman ee gobolka gedo dhowaan lasoo dooran doono isla markaana matalaad la'aanta aysan noqon karin dadka reer jubbaland ee gobolka ku nool axmed madoobe ayaa caddeeyey in aysan macquul ahayn doonista qaar ka mid ahay xubnaha beesha caalamka oo raba in madaxweynaha jubbaland iyo madaxweynihii hore farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxaya gobolka gedo madaxweyne axmed madoobe ayaa sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadkii ku matalayay gobolkaasi siyaasadda jubbaland ay joogaan isla markaasina iyagu ay geed fadhi u yihiin xalka gaarista arrintaasi
madaxweynaha ayaa sheegay in xildhibaanada federaalka ah ee kasoo baxay Jubbaland ay saaran tahay mas-uuliyad guud oo ah in dalka laga samata bixiyo dhibaatada iyadoo la kaashanayo xildhibaanada kale ee kasoo baxay qaybaha kale ee dalka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa carabka ku adkeeyay in si guud dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusub ay saaran tahay mas-uuliyad weyn oo la xiriirta samata bixinta dalka. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay hadda tahay meel aan la kala saari karin hay'adaha amniga dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, isla markaasina ay si weyn isugu milmeen loona baahan yahay in xildhibaanadu ay ka taxadaraan amnigooda. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah maxay ku heshiiyeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa xalay fiidkii guriga Ra'iisul Wasaaraha ku kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxayna ka wada hadleen xaaladda taagan ee ku gadaaman doorashooyinka qaranka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in kulamadii uu la yeeshay beesha caalamka ay ka muuqatay inay aad ugu xun yihiin kuraasta kor loo hayo, ayna si cad ugu sheegeen in wixii dib u dhacahay ku yimaada doorashooyinka in asiga lagula xisaabtamayo maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qaadacay xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inuu go'aansaday in la sii daayo kuraasta afarta taagan, balse waxaa arrintaasi ka gowsa adeegay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in haddii kuwa Koonfur Galbeed lasoo daayo aan laga reebi karin kursiga Fahad Yaasiin, oo haddii uu soo galo baarlamaanka ay la micno tahay inuu cod aqlabiyad leh ku soo baxayo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyay Ra'iisul Wasaaraha inuu fasaxo labada kursi uuna reebo kursiga Fahad iyo kan xildhibaana sareedo, si aan loogu eedeynin in Fahad Yaasiin keliya la beegsanayo. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa caddaanayso in kursiga Fahad Yaasiin uu u xayiran yahay dano siyaasadeed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in cabsida ugu weyn ee haysta Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Dani iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ay tahay khatarta ku hareereysan in Fahad Yaasiin uu galo tartanka guddoomiyaha labaad isla markaasina uu ku guuleysto. Lama oga go'aanka uu qaadan doono Ra'iisul Wasaare Roble oo beesha caalamka u ballan qaaday inuu kuraasta fasaxayo. Waxaa sababa lahay in Ra'iisul Wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu midkood ku mutaysan doono xannibaadda fiisaha iyo cunuqabataynta dhaqaale oo ay dowladaha reer galbeedka doonayaan in lagu soo rogo dadka caqabadda ku ah geedi socodka doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble go'aan fiican ayay meel dhigteen. Galabta oo taariikhdu tahay 10 bishii 4, waxaan soo booqannay oo joognaa guddiga iyaga fiit xubno ka socda iyo xogayaashii guud ee labada aqal 14-ka bisha. Waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare, ciddii ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii. Maalintaas ayaan insha allah u diyaar garoobeynaa inaanu insha allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajaynaynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada inay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeer dejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha allah la wareegi doona. Waxa alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha allahu. Waxaan soo dhoweynaynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan. Haddii aan maantay
aanu dhicin amba doorasho la qaban waxaan lahay dhaarar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa dhaqaale xumi baa jirta deeqihii la indhisiin jiray baa go-aya deyn cafiskii waa go-aysa bisha may haddii la gaaro oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba aa noqotee waqti yar inoo ka dhiman tahay duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira sidaa darteed waddanku waa inuu hor u socdaa waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal si waddanku u noqdo waddan dowlad leh oo horay u dhaqaaqa insha allah waxaan rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed inay gacan ka geysato waxaan rajaynaynaa inay niyad sami insha allah ummadda soomaaliyeed ku shaqayso niyadda khayr u sheegto horey baynu u soconaynaa waddankuna inuu hore u socdo waddankuna uu kaco ummadda soomaaliyeedna ay dantooda aqoonsato ayaan ugu baaqaynaa insha allahu bisha 14-keeda waxaynoo ballana dhaartii golaha shacabka iyo aqalka sare dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.